close till I get up. Time is barely. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa Hanad. Sheekadan waxay igu dhacday anigoo fasalka 7 ku jiro. Haddaba July markii la gaaray, ardayda dhamaan waa la fasaxay, anigii asxaabteyda soo raacnay. Waa inta badan waxaan qaadan jirnay baaskiil markaa xaafadda u sii socnay. Oo saaxib seetay, rinowna keena guriga aadeynaay. Rinow markaa xaafadda aad Netflix aan daawanaynaa ee filimada cajiibka soo baxnay oo filina ku waalata. Markii dambe waxaan go'aansanay xaafad saaxiibkii inaan aadno, kuwaana waxay yiraahdeen nio waa idinka harreyna anaga. Okay bay qeyra idin rajeyna, waa idin raaca anigana. Bis waan soo baxnay gurigaana u socono marka sheedaami waxaa lagu xamin jiray bye bye. Isla markii baiskeelkan soo qaadanay anigana waan soo lugeynaa oo baiskeel ma haysto anigoo mahad ah. Maya cafwan anigoo Hanad ah. Kadib xaafaddii markaa soo gaarnaba ninkan waxyaalo kale horta ku riyoonay gabar u jecel yahay waxa. Markii dambe waxaa imaanay gurigii. Gurigan wuxuu u dhisan yahay sida taalo kale. Asxaabteena dhammaan waxaan ku yiri wargudahana keena dhammaanteen boorsadan iska dhiga oo soo wada orodnay. Markaa meeshan xafiis waaye dhismaha ku socoto. Inta badan marka ranji balaaya meesha yaallo soo u baashaaleen u sheekaysaneen aa waxaad dareena shanqar naxdin ma dhahdaa oo kabo. Cabaar kadib haddana waxaa maqalnay xabad la cabeysanay naxdin ma dhahdaa. Isla markii intaa argagaxnaa isfiirinaa soo orodnay dhammaanteen. Isla markaa anigoo urday qofaa gadaal iga soo riixay meeshaas aan ku dhacay. Haa, laakiin dhaawac fara badan ima gaaray. Markii dambe saaxiibkii aan jeclaay soo jiiday war soo kacmaan dhacayo meeshan ee lagugu dilnay. Isla markii waan soo orodnay jaraanjarada maxaa kaa gala uga soo boodnay. Adi meelaa marayna xataa waa garan weyne. Markii dambe hoos markaa imaanay meelaa isku qarinay jaraanjarada hoostiisa. Haa, anagoo neefsanaynoo daalnay. Ilaa amarkiis waxaa sameynaa garan weyne. Kadib shanqar qof soo ordayaan dareenay. Markaa waddo kale nooma furneen inaa orodna ma ahane. Kadib hoosa imaanay albaabkii banaanku la jijibiya aragnay baiskeelkeena laakiin wuu yaalay. Cabaar kadib waxaa arkay ma warumaysan karaba shan ninaana soo ciirsanaysa aniga hal qofaa u umaleynaya naxdin warmo soo qaata baiskeeladiina soo orda. Markii dambe waxaan soo aadnay saaxiibkii mahad xaafadiisa anagoo daalan. Haa, war aamusa bal. Shh, meeshaana fiirinaa duleelka markaa ka fiiri albaabka waxaa arkay waa rumaysan waayey. Waxaaba arkaba il kaloo jaalo ah oo meesha soo fiirinaysa anigana qeylo waana naxay. Aniga isla markii taleefanka jeebka la soo baxay 911 waa iga soo gaara iri. Cabaar kadib wayba soo gaareen booliiska alxamdulillah. Anigana arintii dhan booliiska u sheegay. Kadib waxaan ku yiri ninkii waaba kaasaa meeshuu taagan yahay ma waa cabsanaya soo qataa. Isla markii ninkii waa la raadiyey wuuna dhumay meel uu aada kaala sheegu dhuunta umaleyna. Marka waxaa dhacday dariska meel walba in laga baaro ninkii laakiin nasiib xumo waa la waayey. Hadda waxaa ka soo wareegatay shan sano arintii laakiin meeshaas kuma dhammaanin oo weli way daba socotay. Labo maalin kadib waxaan go'aansaday marka saaxiibkii inaan soo booqdo anigoo suuqa maraya magaalada. Ah, waxaaba arkaba ninkii xumaa inuu horteyda taagan yahay. Marka waxaa isiri qofkaasi yaa waay talow. Waaba isla asagiiba wuxuu igu yiri waryaahay maandhacyo maanta igama badbaadayso waa ku dilaya xabaduuna watay. Ilaa maantada ninkan waan ka cabsadaa sababtoo ah waxaa isiraahdaa adoo waddada maraysid mar kale ama ku qabtaa aadoona u qoslaayo. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabey Holac Somali TV, subscribe dheh laygana saara. Waana ku mahadsantiin daawashadeena. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Firdowso. Hadda waxaan ku noolahay London. Sidoo kale inta badan waxaan jecla tuuladeena inaan soo booqdo oo meel keema ahay ku taalaa. Sidoo kale iskuulkii fasaxaana laga siiyey oo corona dhacay
markii dambe waxaan soo qaatay gaari oo bar ah ninkaanana saarnaa waxaan ku yiri urmaandho imaandho cudhale si fiican noogu wad gaariga midda kale isilaalini oo shil hana gelinni okay maruu diyaar wa haddaba ilaa amarkiis ninkan siduu ii waday uu igu sheekeynaa wuu iga aamusay marka waxaa isiri talow maxaa qaldan qofkan inuu iyo af duubta muu rabaa midda kale waxaan ku yiri waraa mandhaco mandhaco dhale wadada intay iigu wadaa meel keemuu isoo dhex gashta aniga yaab waxaa isiri uy kuu dhammaato oo lagu af duuban rabaa show ilaa amarkiis markii dambe habeenay sii noqonaysay taleefon baynaan bilaabay inaan diro oh saaxib see tahay mfiican tahay ii waran hooy siiyiin dhammaan familka sooma la fiicno ninkaana muraayaduu iga fiirsanaya gaariga marka wuxuu isiri uu yara cabsada in la dili doono u maleeyey mise qof inuu iisoo socdo kadib laamigii isoo dhex geliyay xaafadina si seyfan ku imaaday maalintaa waxay ka dambeysay gaari uu bar dambe maana kiraysan waayo inta badan waxay u badan yihiin dad tuuga ah in la iska jira waay marka asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina londonna meel aad u qurux badan waa weligii ma ilaawi doona intaa noolah aniga waxaa la yidhaahdaa zakariye waxaana diyaar u ahaa inaan lacag badan helo shaqo raadisaan ku jiray shaqaday noqotaba waan ku qanacsanaa jaraa'idada waxaan ka maqlay iskuul rabaan habeenkii in loo ilaaliyo watchman loo noqdo micna waardiye anigana shaqadaas waa ku farxay ninkii maamulaha lasoo hadlay haa salarigaygana aada u sarreeyay micnaha mushahaarkayga 30,000 oo lacag u ahaa haa waxay yidhaahdeen waan kuugu kordhinaynaa haddaa si fiican u shaqaysa anigana isla habeenkaas shaqadayda waa bilowday haddaba anigoo meesha fadhiyo facebook iska dadaawanaya haa waxaa maqlay shanqar habeenkaasna cabsiyay lahayd waxaa sameeyo agaran waay dad meesha ku ururdaya dareema anigana tooshaa soo qaata albaabada fasalada dhan way xirnaayeen anigana waxaa yidhi war soo bax haddaa wax isku haysiin maxaa isu qaqarinaysiin ha sarkaal inaa ama ogidin miya qofaa meesha mara naxdin habeenkii dambe anigoo meesha ilaalinaa waxaa maqlabo gabar oynaysa war meeshan waa mucjise tooshkiyaa soo qaatay ugu dambeyn waxaan soo koray jaraanjaradii gabadha weli way oynaysa waa waree meeshan ama laygu cuno caaw bismillah meel walba ka baarbaar waxa uma jeedo habeenkii afaraad korontada dhan way baxday anigana waa yaabanaa oo meeshan maxaa ka qaldan qeylaana maqlaa warmaandhocyo koofida weyn waan ku jarjaraynaa haa iskuulkan cabsiyuuba leeyahay bisinka ugu dambeyn tooshkiyaa ku iifiyey haa naxdin waxaaba arka nin meesha taaganba tooshkiyaa qabtay war waa ku cunaayaa wariyaa maandhocyo sidaa u soo orday habeenka xataa shaqada maana qabanin subaxi dambe ninkii maamulaha meesha ka ah waxaan ku yiri war saddexdeedi beriyaa shaqeynayo lacagteeda isay meel halisaa ii diraysiin miya markaasaa lacag badanna siinaysiin maxaa noo malayseen haa shaqadiinana uma baahnina nagu kala wada saaxiibayaal asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadi God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.